gurigan ayaa ah goobta labaad ee ay tageen koox la rumaysan yahay inay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dileen suxufiga Jamal Khashoggi oo 2 bishan Oktoobar la dilay. Ciidamada booliska Turkiga ayaa horey u baaray xarunta qunsuliyadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul oo ah halka la filayo in dilku ka dhacay. Waxaana saraakiisha hadlay ay saxaafadda u sheegay in xog badan ay halkaasi ka heleen, walow sidoo kale ay sheegeen in qaybo ka mid ah qunsuliyadda gudaheeda rinji cusub la mariyay si loo tirtiro cadaynta dilkaasi halka ka dhacay balse ay heleen cadaymo ku filan. Xalay ayay mar labaad baaritaan ku sameeyeen xarunta qunsuliyadda ciidamada Turkiga qaybta ay rumaysan yihiin in lagu dilay Jamal Khashoggi. Ilaa iyo hadda lama yaqan waxa ay ka heleen guriga ay deganaayeen qoyska qunsulka Sacuudiga oo isagu la sheegay inuu baxsaday dalka Sacuudi Carabiya goobtaasi oo ah halka ay tageen kooxdii la filayay inay falka geysteen kadib markii ay ka baxeen xarunta qunsuliyadda oo dhowr tilaabo u jirta gurigaasi. Waxaana muuqaalada horey u duubay kaamirooyinka CCTV-ga oo Turkiga muujinayaan inay gaadiidka la rumaysan yahay inuu saarnaa maydka suxufi Jamal oo gudaha u galay guriga qunsulka ka hor intaysan kooxda hawsha fulin aysan ka dhoofin waddanka Turkiga.